يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله. مناسبة سهر سرالو سو أغاسمي أو لغو حسي لبي توانك ربيع الأول dalashada nabigeena muhammad naxariis ee nabadgelyo korkiisa ahaatay ayaa lagu qabtay masjidka jaamacatu raqay ee magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug. munaasabada waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada dhuusamareeb, waxaana lagu soo dhaweynayay munaasabadan oo muhiimad weyn u leh muslimiinta caalamka. munaasabada ayaa durbaba lagu bilaabay digri ay wada istaageen dadka oo dhan, iyagoo muujinaya jacaylka ay u qabaan suubanaheena muhammad. ليس أزكى منك أصلاً قد يا جد الحسين، فعليك الله صلى دائماً طول دهوري. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام. sheekh xuseen shidane oo ka mid ah culimmada dhuusamareeb iyo mashaa'ikh hele ayaa ugu horreyn daahfuray munaasabadda. culimmaduna waxay ku dheeraadeen ka sheekaynta suubanaheena muxamed. xafladda xaflad khayr badan weeye, maxaa yeelay xaflad kasta waxa loo xafladaynayo qadarkooda ayay yeelanaysaa. cidda loo xafladaynayo qadarkeeday xafladkata yeelanaysaa. xafladdan waxaa loogu xafladaynayaa waa nabiyullaahi muxamed, wa khayru khalqillaah wa ashrafu lkhalqi cala lidlaaq ayaan u damaashaadaynaa marka xafladaha antuu rasuulka khalqigiisa uu dheer yahay, khalqiga kale uu dheer yahay, rasuulka antuu khalqiga kale dheer yahay ayaa xafladdan xafladaha kalen dheer tahay. marka walaalayaal, nabiga siiradiisii iyo dhaqankiisii iyo wixii uu ahaa iyo koonka markii uu yimid sidii uu ahaa iyo aadaabtii iyo ixtiraamkii iyo akhlaaqda iyo khayrka nabigu la yimid waxaa la soo koobi karo oo laga hadli karo maaha. in laga sheekeeyo oo nabiga loo ixtifaalo waxaa ku sugan tacliim oo jiilka cusub oo soo korahaya lagu tacliimayo. nabigu asaga laftiisa waa iska sheekeeyey qadarka uu leeyahay buu nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. waxaa marka loo baahan yahay inaan nabigeena ixtifaalkiisii iyo waxa weeye maxbadiisii iyo wixii uu na soo gaarsiiyo diinteennii ahaa inaan ku dhigno oo aan goosdambeedka ku qabsanno. inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga kor yeelo darajo sare gelay geeyena ilaahay baa caddeeyey. wax kaloon hadda meesha isugu nimidna ma jireen nabiga darajadiisa iyo maaragtay fadligiisa iyo nabiga tacdiimka ilaahay tacdiimiyey inaan isbarno, waayo waxaana isugu nimid ayadaa ilaahayna waafajiyo. waad aragteen nabiga calayhi salaatu wasalaam koryeelkiisa markii culimmadu ka hadlayeen waxaa la yidhi waa ilaahay subxaanahu wa tacaalaa magiciisa magac nabiga ayuu ku xijiyey oo ku daray laa ilaaha ila allahu. markaad tidhaahdo muxamed rasuulullaahi haddaadan ku darin laga aqbali maayo towxiid. marka ilaahay koryeelidiisa waxaa ka mid a nabiga uu kor yeelay oo darajo sare gaarsiiyey inuu magiciisa iyo magiciisa isku xiray, nabiga magiciisa iyo nabiga ilaahay inay isku xiran yihiin. ugu dambeyn, sheekh cali nuur cilmi, sheekh cali yare, sheekhul baledka magaalada dhuusamareeb ayaa soo gabagabeeyey munaasabadda, isla markaana ka hadlay ahmiyadda ay leedahay taariikhda wanaagsan ee nabigeena muxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. waxaa la xusayo oo laga hadlayaahi waa caalamkan mucallimul khayrkiisii, waa alinsaanu lkaamil, waa khaatimu nabiyiina walmursaliin, waa afdalu khalqi illaahi cala lidlaaq. ummadda nabi muxamed iyo ummadihii ka horreeyey oo dhan nabigii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fadilay oo ilaahay uu ku gaar yeelay bisiyaadati lcaama, sayidnimo caam ah oo cid khalqiya oo ku haysataahi aysan jirinin, oo nabigeennu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam.
واحد كي إلهي ولسه بحيي سبحانه وتعالى بأحسن الشمائل وأوضح الدلائل ليتمم لنا مكارم الأخلاق صفات كإلهي خلقك سوية لي هو خير كبضن هو وناكسن وإلهي وجعليه سبحانه وتعالى أحد كإلهي لصو ساري ومكارم الأخلاق لغمد وناكسن سيدا درت النبي وعير عليه الصلاة والسلام إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وحانيق الله يسو دري إنان دم استروح بغمد وناكسن وإلهي كرالي يهي سبحانه وتعالى ألا فرح حسن راديا تي في قشب اللي روسا مريك.